Soo dhawaada carruurey. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo sheeko yar oo aad u qurux badan oo ku saabsan laba wiil iyo aabahooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jiray laba wiil oo lagu kala magacaabo Yaxye iyo Sakariye. Yaxye iyo Sakariye ayagoo yaryar ayaa la geeyey dugsiga. Yaxye waxa uu ahaa wiil jecel waxbarashada. Sakariyena waxa uu ahaa wiil iska ciyaari jiray oo aan sidaa u darin waxbarashada. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa macalinka dugsiga waxa uu imtixaan ka qaaday Yaxye iyo Sakariye. Yaxye waxa uu ku baasay imtixaanka halka Sakariyena uu ku dhacay imtixaanka. Markii guriga la yimid, Yaxye waxa uu u sheegay aabihiisa in uu maanta imtixaanka ku baasay, laakiinse walaalkii Sakariyena uu imtixaanka ku dhacay. Isla markii, Yaxye aabihiisa waxa uu u sheegay war aad u farxad badan oo ah in uu geyn doono meesha ugu quruxda badan ee magaalada. Sakariye isagoo oynaya ayaa aabihiisa u yimid, kadibna waxa uu ku dhahay, Sakariye, adiga maanta guriga ayaad joogaysaa, aniga iyo Yaxyena magaalada ayaan aadaynaa, sababtoo ah adiga imtixaanka kuma aadan baasin, laakiin markii aad baasto imtixaanka ayaan ku geyn doonaa meesha ugu quruxda badan ee magaalada. Sakariye isagoo oynaya ayaa magaalada looga tegay maalintaas. Yaxyena magaalada ayuu aabihiisa waqti aad u qurux badan kula soo qaatay. Maalintii xigtay, Sakariye waxa uu iska daayay inuu ciyaaro, waxa uuna bilaabay inuu mar waliba wax akhriyo si uu ugu guuleysto imtixaanka soo socda. Dadaal dheer kadib waxaa la gaaray xilligii la geli lahaa imtixaankii. Sakariye ayaa ugu horreyn galay imtixaanka. Yaxyena waxa uu walaalkiisa u rajaynayay inuu guuleysto maadaama uu dadaal dheer soo sameeyey. Waxaa sidoo kale isna imtixaanka galay Yaxye oo ahaa markiisii hore guuleystaha. Waxaa la gaaray maalintii natiijada la soo eeganayay. Labadooduba waxay soo aadeen dhanka dugsiga si ay u soo eegtaan natiijadooda, iyagoo rajaynaya inay wada guuleysan doonaan si ay ugu farxiyaan aabahooda. Markii ay tageen dugsiga ayaa waxay arkeen boorkii natiijada ku dhegnaa. Magaca ugu horreeya ayaa waxa uu noqday Sakariye oo dadaal dheer soo sameeyey. Walaalkii Yaxye ayaa aad ugu hambalyeeyey, isagoo aad ugu faraxsan. Kadib waxay ku laabteen gurigooda si ay aabahooda ula wadaagaan arrintan aadka u farxadka badan. Hal mar ayay aabahooda waxay ku dhaheen, aabe waa wada guuleysanay. Sakariye ayaa waxa uu intaa u raaciyey, aabe kaalinta koowaad ayaan galay. Aabihii aad ayuu u farxay oo waxa uu u ballan qaaday inuu guddoonsiin doono hadiyado aad u qaali ah. Bye bye carruurey, aan wax barano.